runtii waxaa mahad weyn iska leeyahay laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay golihii shacabka iyo aqalkii sare ee sharciga inuu ka soo gudbay madaxweynahaana uu saxiixay oo bulletin official uu maanta ku soo baxayo runtii taas annaga farxadno ah waqti badan iyo juhdi badan baan soo gelinay in maanta ma hesho saxaafaddu hooy ee hesho qof aan hooy lahayn meeluu seexda aan haysanin wuxuu noqonayaa qof oo dib jira marka waxaan aaminsannahay inay saxaafaddu maanta ay hooy heshay hooygaana wuxuu yahay sharcigan saxaafadda ee maanta uu madaxweynaha u saxiixay runtii ku sii dheeraan maayo aada iyo aada baan waxaan ugu soo dhowaynayaa runtii in sharcigaasi uu noqon doono mid kala haga dhallinyaradeenna maanta saxaafadda ku badatay ee dhinac walbaba saxaafadda ugu jirta.